مدحوينها دولة جوبلات كبونتلان سعيد عبد الله الدني أي قصر مدحتو يد دولة جوبلات كاسي وحوكوغا بلاي سفير كإنجريز كا صوماليا أوفرديا مربو كانت فوستر كولان كان أي لوغها اللي يرمها بونتلان سيدا نظام كالديمقراطية دا بونتلان كتلة أبستي حالة دا كوفيد سقالية طبعا يوغو دهان بحالة دا صوماليا غارهان سيدي حال لوغة غاري لها الرماها السياسة دا يحلغان تاغن سفير كيوكي صوماليا يا لو داكتي مدحدا همبل يوكو آدن ديرقلين تا نظام كالديمقراطية دا بونتلان غوليستي وحينا موجيسي إن دور الشادة هالقو في هالعودة أو كرد عيسى بونتلان أي رجو ناكسن غلين دونتو صوماليا انتي دا كلي. I think the upcoming local elections here in Puntland are of historic significance, and if completed successfully, they'll demonstrate that one person, one vote elections are possible in Somalia. And the pace of voter registration indicates that people have a desire to have a more direct say. Dhanki madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaah Dani ayaa ka hadlay waxyaabaha ay diirada ku saareen kulankan madaxtooyada Puntland uu kula qaatay safiirka dawladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Maanta nagu soo booqday ambassador Kate Garowe iyada iyo wafdi la socday, waan ku faraxsannahay runtii safarkeeda ugu horreeya inay Garowe ku timaado. Fursad ayay noo ahayd iyada iyo wafdigeeda inaan ka wada sheekaysano dhammaan xaaladaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Runtii wada hadallo aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ayay ahayd, oo lana yeelan doonto qaybaha kaleeto ee Puntland ka mid a, sida guddiga doorashooyinka iyo axsaabta ururada siyaasadda iyo guud ahaan horumarka ka socda dhinaca Puntland ee dhinaca horumarka developmentiga iyo arrimaha siyaasadda iyo democratizationka iyo guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii UK. Waxaan kaloo uga mahadcelinay qorshayaashii ballaarnaa ee muddada dheer ay ka caawinaysay Puntland iyadoo ay soo maraysay hay-adaha kaleeto ee ka howlgala halka iyo qaybaha iyada runtii muhiimka u ah sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhinaca democratizationka. Waan uga mahadcelinaynaa safarkeedaas. Inta uu socday kulankan, waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta dowlad goboleedkaasi Puntland. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.